إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله سبحانه وتعالى خير الله نبو كل ميه عملك عبادات كان الله نلا أقبله خاتمان الله نوصو بيه كل مدى سيدي مانكو شيغي ماما هو يري يقعد سلينا وحكى له او حتى قانان ما يدين كشيكايا وقف البنن اللي هينا ما يسحسسنا وحسو ما وعن سجار سينتا اس بدل كان رش الله سعود قاركود والليفل كدعيرته يقعد هذا يقان وحلا كشيكايا هدي اللي يراده وحبذا ضدك كل حشرة نجيا قانو ده هذا واحد استعمال وهذا نحجر وعلى جيا وحبذا باكاقرصون وعكاقرصون إن هذا وقعتنا إن هذا حق شو وقتنا جلسه وحياة بذا ودي أنا لا أقوله إن هذا حمرت بيوبا هنيسا لكن واحد جودية تلاين جودية المامة جود مرة بعاء وحرنا كبحية كل بعد يدو وايس كامتحان كاس الله يسوع غوري مرة بعد يد الله شو غنا هاد بموت شدفتنا بعصر أسبوع نادو صوم مرة وعكوا بدن الدنيا إذا سبحانه وتعالى عدمها وحي وبرأي علم الإنسان ما لم يعلم وجري وح سيف لضعف له وصفه عنا وحلو قوين كرو صحنا وحلو قوين كرو سخردنا الله استعماري كرو سصحنا الله استعماري كرو إيا نرشا كوبا دان تانينا أما هنقضو ميديها قودهانو marka hore idaacadaha ay ka soo bilaabatay telefishinada iyo TV-yada ay soo martay kadib waxaanu soo galay internet-o waxa hore website ay ahayd kadibna waxaan faraha badan ee magacyada badan hadana loo bixiyo baraha bulshada ku kulanto kulanka laga hadlayaana waa kulan ka soo qaada kulan la hubo maaha meeshan nambarriya magacyo baa ku qoran لكن واحد توصل يشوف تدوارك تملا كريجة بعمل فديا أما قل كحيران لكن هل كرم بعد بلا أنا لي كتشيران أول هذه الرئيسة إذا عدا من بعد كده حلا يا هذا ما بير كيف يكون يال كده حلا يا أنا وهم بلا قرية وحيه وحو حق قرية أنا واحد هبطت قرانا يسمتشرو ما قعبا قرن مرة قبا مدو مرة مرة با مبين با أن لا جرني عالم ساس أو كليتا، بس في عنا الله استعمالي كرا، سخل دنا الله استعمالي كرا. كريدة وحنو ربعنا وحكت المامو، وهاي لم مهم سن، لبعتوين كاستعمال كي خطرة أولية هاي، هي سداي تهاي إن لو قد دكتورنا دينا أو تصالة كسوق هذا، استعمال كا لبك أولية هاي. إنه فائدة بدن لها هي كشها كائن بينهم ده الدنيا دم بس ده ضبع نفط بني آدم كإلهي كأبوري إن الدنيا عايز يصير رادس صدر دشارة الإسلام كمار كيسد الدنيا عايزين تدي الرادين تهد والله أمانة يا ملا إسكوب دي رجعين أيه رجعين بوما باهنا قف كيسعى وصوبه ماركو صوغ عليه الدنيا دين تنوليه نلاش ينو عايزيو أبوري فطرة هام بوجو أبوري كريا عايز كي يرادين تا دويا دا وحي خلدان اللغا صحو
iyo sida wanaagsan haduu raadiyo qiimaha ay leedahay in loo sheego. Wixii naftu aanay jeclayn ayna iyadu raadinaynin, iyadu ayna daba ordaynin ee wanaagsan baa inay raadisa lagu dhiirigeliya. Wixii iyaduba ay u samaysan tahay inay caydhisana, wixii ka khaldan baa laga saxaa, dhinaciisa wanaagsanna waa la ammaanaa. Tan kale umaba baahnaba, dee isagaaba dirano in loo dira uma baahna. Marka isticmaalkeeda iyo faa'iidooyin inaan ka sheekayno un si dadban inay ku soo gashay ujeeddada caawa maaha. Fitnada adduunyadu waa laba qaybood. Markay fitna laga sheekaynayo, imaa qofka diintiisa inay waxyeelayso iyo qofka dunyadiisa inay waxyeelayso. Waxaa asaasiga ugu adagnaa ugu dhib badanna oo qofka diintiisa waxa wax u dhimaya yeelaya. Baraan bulshada iyo warbaahinta la isticmaalayo dhibka ugu badan iyo khatarta ugu badan ay leedahay waa khatar diineed. Baraha haddii aad gasho Facebookyada dheh, WhatsApp baad gashay dheh, Telegram iyo Instagram iyo waxbaad gashay dheh, kuwa cusub oo soo bixi doonaad gashay, bal waagii hore baltog la dhihi jiray, haddana maalmahan Clubhouse loo bixiyey, waxoogay farsamayn inta lagu sameeyey dheh, website-yada dheh. Markii aad gasho YouTube dheh, waxbaad akhrin qoran ama wax muuqaalaha baad daawan ama cod baad dhegaysan, waxaa mawjada ah wax badan oo ka midihi fariin khaldan oo diimeed buu xambaarsanya. Midda ugu shaysa waxay ka soo bilowdaa dood iyo muran la gelinayo rabbi ba inuu jiro oo ilaahay iyo jiritaankiisa. Intii diidanayd iyo doodii ka qabtay fariintoodii meeshan ay soo dhex dhigeen, iyadoo qoraal aad akhriyay, iyadoo cod aad dhegaysan, iyadoo video ama la sharxayo ama laga doodaya daawan. Kii diin kaliya ilaah kala rumaysnaa isna waa soo dhigay wixii uu hayay meeshan soo dhex dhigay. Waxay kuu soo wada gelayaan telefoonkaaga adigoon raadinin ama aan daydayn, ama waxaa galay qofaasi ugu lug xidhnayd kaasi adigana kuu soo galay, ama xayaysiis bay kugu timid, ama waxaan wareegaya dhex maraysay ka mid noqotay, ama qof baaba ku yidhi bal kaas arag oo akhri. Adigu inaad akhrido iyo inaad dhegaysato iyo inaad daawataay inta badan faduul baa keenta. Inaad baahi dareemaysana ma aha, inaad xiiso gaar u qabtana ma aha, waqtigan badan ee bilaashka eed hayso ee lumaya kaa dhumaya faduul bay kugu soo geli, iska dhegayso, kana muxuu leeyahay raadi bulshooyinka Soomaalida oo kaleeta ah ee warka jecel, Soomaalida ee warka jecel inuu wixii dhegaysto oo waxaan akhriyo buu gelayaa. De wixii fariimihii ay wadeen markaad waxaas mawjadaa dhegaysato, falsafada dhegaysato, aad daawato, aad akhrido, dadkii intii badnaydna aqoon badan oo diineed aan lalahayn oo waxyaabo badan inuu qaldan yahay iyo sida uu qaldan yahay aad ku garata aan lalahayn, dee wax badan oo kugu socda ood akhriday oo si aadan looga soo shaqeeyey, dee waxaan la soo dhigaya qaybo badan oo ka mid a, iska dhig ma ahe wax si gaara loo diyaariyaa la soo dhigaa. Wixii marka la soo dhigo aad dhegaysateed akhrido, aqoon badan oo diineed ood sax iyo khalad ku kala garato, su-aalo badan oo lagugu soo tuurayana aad uga jawaabtana aadan garanaynin, hadday kugu socoto
wax badan baa ku saameyn ama dad badan bay saameyn. Sa darteedba waxaad ka arkaysaa meelahaas dad badan oo ku sumoobay oo ka shakiya ilaahay inuu jiro. Haddii uu qof diinta wax ka yaqaana ama wax garanaya ahaan lahaa ama la kaashan lahaa aan wax macno laba ahayn, baa isagii wax weyn ku noqonaya oo derbi soo dumaya, kaasuu si uga jawaaba waayaya. Markii uu ka jawaabi waayay, bini aadamku wuxuu ku abuuran yahay dabeecadahan, waxaan inuu khaldan yahay. Markaad garan karto baad jaceyska dhihi kartaa. Wixii haddaadan garan karin sida uu khaldan yahay iyo jawaabteedi heli karin, derbigii difaaca ahaa waa la soo jabsaday. Maskaxdii iyo caqiidaduna waa sida caafimaadka jirkoo kale. Jirku fayrusyada la soo darsaya iyo bakteeriyada, hadduusan difaac adag lahayn, way jabsanayaan, waa jirranayaan, waa xanuunsanayaan qofkii. Qofka damiirkiisi iyo fikirkiisi iyo caqiidadiisuna hadduusan aqoonti iyo difaaci lahayn, waxan badanna ay soo galaan oo dhagaysto oo dhagihiisi iyo indhihiisa ku dhacaan, waa sida cudurradii uun wareegayaysan jirku difaaca lahayn oo dalaq bay dhahayaan. Saa darteed waxaad arkaysaa meelo badan ilmo xaafadihii jooga markay da'yar yihiin, iskuuliya jaamacadana la dhiganayo, inta badanna meelihii diinta iyo dad muslima aan lagu dhex jirin, dewaa cidlaad ugu baxdayo. Qofkuna weli diinta barashadeedu laba labadaba baa lagu bartaa. Inuu qofku akhristana waa ku bartaa, inuu wax badan cimri badan noolaa, wax badanna soo dhagaystay, wax badan oo dad khaldaya oo la saxayana uu soo arkay, wax badan bay u difaacdaa. Qofkii waa qof da'yara, wax badan ma soo arag, qof wax badan bartayna maaha. Waxaad arkaysaa da'yar badan oo sekondariyada ka baxday, kuwa jaamacadaha dhigta, say waxaa u dhagaysanayeen ka shakisan ilaahay inuu jiro iyo diimaha dhan ka shakisan. Haddaad jaamacadaheenna magaalada ku yaalla, meelahooda gruubyadooda tagta ama ardaydaa la sheekaysato, waxaa lagu sheegayaa nambar aada u fara badan oo da'yarteenni soo kacaysay ah oo diimahoo dhanba ka shakisan. Waayo wax badan jaamacadday joogaan, horalkiibaa dooda lagu qabanayaa, hool cidii tegi maysa ee kanaa lagala soconaya, fariimaha badan baa usoo dhacaya. Mararka qaarkood wuxuu kala garan waayaa qofku qofkan wax sheegaya diinta sheegaya cid uu yahay ma yaqaan. Markii xataa inta islaamka sheeganaysa lasoo galo, inta waxa saxan sheegaysa inta waxa khaldan sheegaysa ma kala yaqaan. adduunyadana qof kastoo diin iyo mabda iyo caqiide rumeeyey, say soomaalidu yidhaahdeen qof ninkii nin cararay, meeshu u cararay reerkii buu mooday, jidkii saxnaa buu mooday. Qof walba wixii uu diin ka dhiganaya waa la saxanta. Hadda adaa YouTube-ka gashaan, kuwa jiir caabudayaad arkaysaan oo macbad weyn oo Masjid Salaam ka weyn intay u dhiseen, way xafiisyo maamul u sameeyeen oo miisaaniyada iyo bajet u sameeyeen, dhash 3,000-5,000 oo xabo oo jiire ku nool yihiin oo jirkoodii oo korkooda ku socdaan, oo cunto loo keenayo rootiga meeshuu ka qanina la barakaysan oo laga daba qaniinayo, maad arkaysaa waxoodii bay soo dhigeen. Kuwii timaha caabudaya waa soo dhigeen. Marka waxaa faraha badan kuwii muslimka ahaana in badan oo khaldan waxay khaladkii bay soo dhigeen. Hataa kuwii yowma caashuuraa dhiiggii iska daadinaya way dhex yaacayaan. Kadib qofkii uu kala garan waayaya, meelaha qaarkood waa shabakado lagugu soo dhoweynayo, dadka lagu ugaarsanayo, bal ogow intaa tiraahdo baa dalaq soo dhihi adoo dhex fadhiya beliya baas la horgufi. Waxaan rabaa inaan idhaahdo khatar badan oo waxay leedahay qofka diintiisi inuu leexdo. Gaalnimo iyo ilaah ma jira laga soo bilaabo, ilaah waxyaabo badan oo khaldan oo hoose
أي قلان كوا خالدنا وزعك كم إذا خير كاتش وقدت كوا إسكا خير تعليه مر مر بع قلبي إسا خير كيس كجسوا دقي سجينا مكة لا قرن أي خير كيا شرقي حديث بين الله صوتوريو ما شاء الله بودي أجر بدن ساك هل بودي وعدي بيني حديث بيرو قايبين وبقول قف ووترتي وبقول قف قايبين وحنو قايبي ووح بينا صدرت هل كان أجر هيري لهيد بقول قف بعد وحن شيرين وبين ديني ذا أسي شكت محيك هو قبطي وحا وضياعي كليبيا ذا وضياعي ياما فيديو له أما قرار ير له وحالك يا أبا أنا قبالنتي طبعا إلى اللاباتن أما كليب أما قرار ومسائل ديني كهل لي وخلطا وإيسو قلان وقف يقصو صدقاء يستيو يري أجر كهل وإيسو قلان قفوا بأجر كر هذين هي خير بدون يا لكن هذا قرر إن خير كي وحاوي هاي مرض خير كده ده يسي بعض ربي بلاي كل عيسى صادرت بيسوما وحي وكل يرى هذا هبل وانين هبين حابا قرتي هبين قرية قرتي وكلوي هبين كي حابان قران قرية هداد هذا كو من مدو يكوا عد بيسوك شران مصيا أبيسة شيفات قرية تاد مود حابا مودات أحد قبصان كازو كو قرين يوم لبن أنا بلي باس كاستاد قران وي قفكم مركو يرى الدين تام في دين وحروان شيء خير نوان رادين وصن خير كينا قرنينين وانين هبن حابا قران يوكل وقل يقع قادنا يا مركض ما دباق الله عيا بيصدي يا مسكي بعد أحد يكون لقي وحاسو ميرا وي دين وحرم ملينا يا كلي بيضا يا عيا وحيهنا لا قونين ولي بوالو دارين إله بانكو داري سيفي دي. خير هذا ربط سيفي دي. شنها هذا نبغى هذا تعيش هاي سيفي دي. وحنا سيفي دي نيسان إن بدرك هم دوا بين يا خلاص أديك هو بخير كده حرادين يودين في ذي له بالغ يا بلي يا باسنا تكش مرت خطر بدن ودينات بلا ده هاي وحنا لسك دعوان أيو لسك آخر السنة أيو لسك بقي السنة أيو لسك شهر قرائن أيو لسك سي قايبين أيو أي سوى الدير أي كريبيا ده فرع بدن العيد كبدنا ماشان بد بدن وميل بحال قالينا وميل مصاص كبوحان وميل قدود يقود حبا دوي نيكو براه بلشادة قفكو مركو قال ايو الرماها الدين تنا قال ايو قد وحوى البكو تشرا قف مصي قد مصي الدهب كو دا تشران وسنين ايه سؤال كيم بوقع انت قلين ايا ما دهب بوليه ليا مثل مصبع قانيني دون موي صدرت القلب كاسي حوبا يا هي قفكو انو فيه تشكنادو دين تلاقى مقاعته لبا لبا دبا دين تلاقى مصميه وامركا كوبادي هدي الاسلام كاقي ايمان كاقي هيساتو ميلا ذن هبين لما قالو ميل خطر تيدالي اقولنا اذن اولا هين ميلا ذن اسكا هبين لقامت دونو لامد داي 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 سي رادسك لقاها قوة أمانو وحي حنباران اي قلبك اي قدبانا ان ده اي داقو بني آدم كن مسكح وكوفي كرا قلبك اي سانا وحبوك كرا انت قبادا لبادا داريق ووحي إلي أراكتاي اما داقو مقاشي وحي قادة مسكح دي قلبك اشو اما هاد دعوة طعمها آخر دو لكتو نهاد داقو يسد ولبادا تشد اي كلية يا مسكح هذا واحد قال لي يا قلب قال لي أي مريان علاش أفكو وحمرايا مالك لي لكن مسكح هذا أفكو وحمرو إن ده هي دعوه مرا صدرت يد الله وضع إن بدن قرانك إن لا إلى عليه واحد قال لي يا واحد مرايا يا واحد قد بنيان حضوبة أنت هاي إن هذا كان لكن دين تاري بدعت سقط الله أما ويل أف بنان أو بنان كالله توك سنة يو نين والبوحة هي كوفي دي يو واح صحي واح فالساء بالله قرو إن أذن أذغو كدقين دين تاري مال قشن قبو كالي رمضي ورمركي دادك قاركي لذان بالوحون آيات قرآن كو آخرية
amba waan akhrisan karaa adiga waxba kaa dhageysan maayo dhihi jiray kuwa markay dhahan nala doodana wuxuu dhihi jiray diinteedii meel hube ii taalaay taadu hadday badeecad suuq la wareejinayo tahay oo murankaad gashaadba ninkii muran badnaada la raacayo orna dhaafa yidhaahdeen murankan duunyadana markaa diinaya adduunyaba labadani way kala muran badnaan karaan qofkan isagoo khaldan qofkan muran waa ku marin karaa wax muran waa kaga adkaan kartaa waa ka hadal badnaan kartaa waan ka hadal badnahay iyo waan kan muran badnahay macnaheedu maa waan ka saxnay saa daradeed baa xuquuqda adduunkaba loo sameeyey waxyaaba lagu qiimeeyo oo miisaanka laga dhigin sida loo kala muran badan yahay xataa qofkaad muran dooda kaga qaada garta sharcigu wuxuu yidhi waa lagu xukumi laakiin naar baad cunaysaa hadaad waxaan lahayn manaa xalaal ku noqon maayo waan muran badna sida adduunyada maaratee maxkamadeena iyo looyarada iyo dooda nin baa isagoo xaqiila muran iyo dood lagaga qaadi sooma macnaheedu inuu saxan yahay maaha diintaadii meel dood iyo muran oo nin walba u furan oo nin walba shaabo wuxuu rabaa uu ku durayo ha ka dhiganin haddii baraha bulshada aada gelaysaan oo wax diina aada aqriyaysaan ama dhagaysanaysaan meeshaad ka raadinaysaan eed ka dhagaysanaysaan meelaad iska hubtaan oo taqaanaan ha noqdaan marka labaad ee wixii ku soo mara inta aadan qaadan ama qaybin inta aadan qaadan oo ruliqin ama aadan qaybin oodan dad kala gaarsiinin dib ugula noqo dadaad diin ahaan ku kalsoon tahay haddii waqtiga aad weydo inaad qaybiso uma baahnid waxaa laga yaabaa inuu qofku yidhaahdo dee kiliibkii wadaad baan u diray igama soo jawaabin uusan kuu soo jawaabin adduunyadaada markaad socoto wixii aada raadinaysay xogtaad xafiiska ka rabtay haddaad maanta weydo ma iska samaysaa mise berri waa sugtaa dee adduunyadaada mitaa waa u dadaalaysaa inaad qaybisa maxaa kuu qasbaya adiga haddaabaad hubin oodan wixii war caafimaad la u helin haba qaybin adna ha qaadan saas darteed sida adduunyadaadi inaad ka ilaalisa tuugada aada ugu baahanta dadka khiyaanada iyo musuq maasuqa inaad iska ilaalisa aada ugu baahan tahay si ka daran baa diintaadi ugu baahan tahay waxaa wareegaya baanta iyo tuugada iyo musuq maasuqa iyo informationka iyo macluumaadka diineed ee faalsadihiyo inaad iska ilaaliso marka labadaa samee marka horeba meel walba dalaaq ha dhihin markaad diini inaad ogaato rabto meelo la yaqaano lagu kalsoon yahay haddaadan adu aqoonin dad asxaabtaadi iyo warayso kuwaa ku xidhna wixii diintaada ah wixii kale ku soo mara intaadan qaadanin ama qaybinin iska hubso soomaali waxa hubsina hal baa la siistaa balaayada waxaan la hubsan intaan tilmaanta diintaa kaga baxo tii adduunyada ahayd waxaa ugu badan ee dhihi kara waxaasoo dhan waa ururinayaa waa akhlaaqda waxa dila akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan iyo qofka qiimaha iyo shakhsiyadda waxa ka dilaa ku badan waxaa ka mid a in qofku uusan waxba hubsan war baa la sheegayaa dad baa wax laga sheegayaa hay-adihii dowladaa wax laga sheegayaa waxyaabo badan baa qof soo dhigayaa qofku isagoon hubsanin buu iska qaadanayaa dadkan wax laga sheegaya mar ma runbaa waxaan ma saxbaa laba inaad sii sheegto maxaad iga faa'iido kugu jirta maxaad ka faa'iidi ma yaqaan gacantuba waxaan ay keli ka siinayso maba u xisaabnaba qofku maba haystaba dad baa laga yaabaa dhan shakhsi leh qabiil leh qowmiyad ka weyn leh wadamo leh hay-ada leh shirkada leh diin ah ganacsi ah siyaasad ah dhaqan ah inaad dhibaato iyo damage u geysato ood kiliik meel ka siisay been aad sii fidisay dhaqankii ahaa war waxaan hala iska hubsado iyo maxaad ka faa'iidi adiga
حتى هذه رنتها قفة وحلقة شيئا أما قبيل بوحلقة شيئا أما حزب بوحلقة شيئا سؤال وحاك كلو اللنتي قيمه ضدك هيدو أدو مركات شير قرين سيد كري كما الله كلا هذا هاي ورتم حد كفايد مع فايدة الدوية كو وشرت فايدة آخر سمحة كو وشرت ما بله قف كوبا ما هي كان شأي وقتي ومسكح دي سينتو ميزامة سويديو وحان إما السوغية إما الصحبة صابين ما حد كفايد إن هذا حقي بصوتك وحسي شاكت هو حيكو حرانته كلية إنو صحي هاي إنو صنصحي ماي وحيكو حرانته هاي وكلاته وإذا ظن ماذا في عانا إذن أنس ويديسه محاك فعيد محاسر إبا وداد وقيسا وحي اللي سعب قريد شرائس نوال انت وغير أصل كشرعي ونوحوها قفكين لو عيب قريد نقن كوناك سن نوحوها قفك هدا عيب هدو قري وحكا خلطمي إن لو عيب قري هدا عيب تابا لغا فايدة قفك ميلها سات سعوتي قف باي مراكا دعي صور بكو بوبي سيو وسي قريب وحو الربا وح فاني آن صوحي لأي بالربايين وبله محاد كفايدي فلواس بدن بانهلي اوكي واد هالشي محاد كفايدي عام بان نقن بارشو سي اخلاق دي اللون دي سودة واحيزة صوم هاركتان وحايا هيد قفبا وحكا حمادي قفبا عرنسي كان نقوتي ان وحلا عاوية اللون عيب قرية صوم هاين ماشا اللوغو تشعلي هاي وقفبا حسيكي هاين اتصور كوبوبتو سياد اسو قريسو فيسبوك يا براها بلشيدة اسو قريسو سو حيوان لو تشعلي كمد ماه هذا دريقة صومر ويلك ان يراد التلفون عن قوته والله وقفوا دوما رئيس دقالة يا وصومر ويمين برادو كير لعضو محو سمانيا لك سوركو كل بوبيا ما شاء الدقالك كدعا يسوركو صوري يا ملكاو ودتكن سوركو ذو قاوية هاي ee talada ku xumaatay dagaalamay madaafaha dunida ceebtooda in la gaarsiiyay yahay bisay la soo caab qariye yahay wiil dar yar iyo gabar baa sheekaysanaya hal sawir buu ka helayaa yarsi ah dag gabadhii caabeynteedu meelaha soo dhigaya maalinka sabcabaad baa yeeray maxaa lumay dhaqankii wanaagsan akhlaaqii wanaagsan ee qof wax si kan noqday hal loo ceeb qariye yahayde goor may asaas ku noqotay dadka hal ceebeyo baraha bulshada aan ku baranay maxaa magac laga helaa dad in la ceebeyo Soomaalidana waxa horey loo yiri horey waxay u maamahay jireen qosol kama dhargin qabiil aan qof u waalanin reer aan nin waalan lahayn qosol kama dhargaa baalay iyo riwaayad iyo baad Soomaalidu hadda waxay ugu badanay dhageystaan ay falow gareeyaan waa intooda waalan sabab ugu tirt ku hadda baraha bulshada iyo youtube leeyda aniga hebel dhihi maaye haddaad wareysato tirada ninka ka waran waa waalan ku dhihi kaana ka waran haddaad wax waashay ku leeyahay ka waashay waxa lagu dhageysi badan yahay lagu falow badan yahayna waa iyagii Soomaa ummad ugu dhageysi badan inteeda waala ba horta nahay war jacaylkeenu wuxuu marayaa ummad inteeda waalan aad u dhageysataan laakiin maxay sababtay dadkiina waayahan waxay rabaan wuxuu inta ceebaha u sawirayo in la barto rabaa oo waayahan dambe qof la yaqaanaanahay iyo intaasa in la garaysa aniga beejkayga iyo intaasaa ifalow garaysa baa lagu faantamaa waxyaabaha akhlaaq xumad ee keenta marka waxaa ka mid a ceeb la soo sawiro waxaa xun oo laga sheekeeyo tiktok baa dad laga raadiyey facebook baa followers laga raadiyey meel kalaa wax laga doonay contentiga lasoo dhigayo waxa meesha ku jiraay
intii sab badan akhlaaq xumo way inta waalana kadib wuxuu arkayaa waalidiiba hadda waxay noogu darmatay lacag laga sameeyaa youtube baa lacag laga sameeyaa baa la yiri inta badan ee daawataa laga sameeyaa inaana kuwa waalan baan daawanaa dadkii shaqeeya lacag durba inay helaan rabay soolay wada waashaano waali lacag ka doonaan ma hadii mushkiladii la haysata sidan wey waalidii baa lacag laga sameeyey kadib waa waalidii baan wada doonay iyadii waa wada raadinaynaa markii lacag baa la samayn la yidhaahdana saxarahan liibiya ina waa kan lagu dhammaanaya badaha lacag ka dambaysa la raadinayaa boqolka magac iyo reerna waa ka meelaha kale marka la tagay qaxa loo wada sheegtay waana waxaa reeruhu wada burbureen oo sabareed iyo beli iyo baas ugu dhacday baa lacaga iyo xoola la raadin hadday timaadana ha la waasha haddii la yidhaahdo waa la wada waalan marka bale unbaa maalina noo bilaabatayo youtube baa lacag laga helaa hadday dad badan daawadaan oo dhegaystaan intii la yidhi baa waalidii suuq yeelatay waxaa suuq yeeshay marka halkan imaamku wuxuu galabtii ii sheegayay maraan saas ku soo soconnay meel langata roonkay meelaaga arkayduu tegey meel beeruu tegey dhallinyaro wilal iyo gabdhaah oo touristihii reer galbeedka moodo boorsooyin waaweyn ku raran oo reer nairobi ah waa ciyaalkeenii daayarta ahaa touristihii yurubka iman jiray soomaalida arki jirin boorsooyin waaweyn ku raran ciyaal boorsooyin ku raran oo meel gelaya oo baxaya maxaa la samaynaya mataqaana boorsadan dhar baa ka buuxa kala duwan dharkiibaa kolba mid layska bedelayaayo mid cusub laysku sawirayaa si beejka loo dhigo video baa la duubi sawir baa la qaadi si laysu farabadiyo kolba cusub baad soo geliso oo dadka kula socda u bataan maxaa boorsooyinka loogu raraya safar ma aha aamoodi haddaad aragto daayarteeniyo boorsooyin ra haddaad aragto inay safar u socdaan hamoodi inay isugu reer galbeedkii touriste yihiinna ha u qaadanin meeshu tiktok iyo facebook iyo mare bulshada sawiradii iyo kilibyadii la dhigi lahaa baa maalinka axadda fasax la yahay intaasoo kilib oo kala duwan geesaha meelaha cagaaran iyo qoladaha iyo jirdiinooyinka meba mid nooca lagu soo duubayaa makaasaa nin wareegay oo dunidoo dhan maray oo intaasoo meel isku soo sawiray baa layska dhigayaa waa la raranyahay balayo baas baa dhacday geedigaas qax baad boodi markaad aragtaa layii dad horena waa ii sheegeen ummad soo qaxday oo guuraysaad moodi boorsooyinka lagu wada raranya war dadka xaggay u socdaa baa dhihi maxaa la raadinayaa qof walba dad badan baan helay oo kadibna lacag ba iga soo gashay wey ama caan baan noqday waxaa kaloo meesha noqotay dhibka yimid wuxuu noqday laba arrimadaan kusoo gabagabeeyay fadhi xumo baal fadhi xumo la yidhaahdo dad wada joogo oo kala maqan iyo dad kala maqan oo wada joogay dhashay afarteenna hadda telefoonada haddaan laynaga qaadin arrin intaan ka xaajoonno ma dhammaysan karno nin walba wax yar kadib bahalkan uu ku mashquulayaayo ama kilib buu dilaya ama kilib buu daawanayaa galabta wax yar ka horba kaan imid sheekh aan ku ballannay xanaan guest house meel baan fadhinay dadkii kaleen fiirinayay iska daaya labadayadii baa arrinaan intaa maqdiba ka horeysa inaan dhammaysanna rabni baan dhammaysan weyday kanaan ku kala mashquulaynaa dadkii baan fiiriyey lix nin oo miis wada fadhida oon mid mid la hadlaya jirin oo mid og midkii kale inuu fadhiya inuu kacayaan jirin nin walba kanuu ku mashquulsan yahay waxaan xasuustaa nin ii sheegay wuxuu yidhi magaalo aan degannahay oo kiya ka mid a nin odayo waxaa jiray wuuhi subaxi u makhaayad soo fadhiistaa maqribadsan uu ka kacaa intaas salaada intuu tukanayo mooyeen kuwan qosalkuu daawadaa manta dhubu qosliya qosalkaasu daawanay ballagelay kan waxaan samaynaya lacag buu ka raadinayaay adiga lixda toddobada saacadood daawanaya maxaad ka helaysaa waxay noqotay
dad wada joogo shirba waa la geli laayaa hadii la yiraahdo dan laga hadlo hadii la yiraahdo ganacsi laga hadlo waxay noqotay telefoonada la iska xiro ninkaad la hadlaysay maba joogo kanuu ku maqan yahay sugsug kale baa soo gala aan feerin sugsug suu ku leeyahay waqtigeeda ka dhammaanaya dadkii ahalkii iyo qaraabadii isbaran lahaa ee wada joogi lahaana meesha way ka baxday xiriirka bulshadu raximkii kuma jiro qof walba saaxiibo humaaga oon xaqiiqo ahayn buu ku dhex jiraa oo balayo baasa qofkii dad buu la sheekaysanayaa qofkan ma rag baa mise waa dumar ma yaqaano waa wuxuu isugu sheego saa darteed intaasoo qof oo laba dumarood ishukaansaday iyo laba ragood ishukaansaday cidda ka badan baa la hayaa imise la arkay nin naagtiisa ishukaansanaya waayo nin walba magac beer uu soo qaato laysma yaqaano haweenkiina raggii haween kale isaga soo dhigeen bal ninku yaru shaqooyin iyo afaaro kale ku jiro wabad kale ku jiro meeshaa la ysku baadhaa markuu marisi soo bedelen oo magacaa laysu bedelen imtixaanka jiraay waqtiga dhumay isaga haba sheegina saacadaha wixii qiimaha badnaa ee culuum la aqrin lahaay oo meesha ka baxda oo kolba kiribkan daawo ayuu dadkii rogtay aabayaguna waxaan dhihi lahaa wax badan cabaadine ilmahaad iphone 12 iyo eleven iyo 13 usoo gadeen gurigana uga tagteen internet iyo wifi u samayseen wadaad masaajid jooga ha wacdiye moorba wifigaada u sameeyey meeshan lagu wacdinayana maba joogaysan adigii u sameeyey oo kasoo tegay baa jooga adigii unbaa cabaadaye ashugeli iyadaana cun iyadaana cabaadi waay ilmahaad u gaday ee wifi u samaysay gurigana kaga soo tagtay meeshaad rabtana la martiri baa intuu ku yimaad ule wadaad dhallinyaradii waxaan maa lagala hadlo ee maxaa lagala hadlaa meeshii masaajkiina ma joogaan adigii la joogayna wax walba intaa u diyaarisaa tiri haye fii sabiilillahi waxaa rabtaan sameeya markaasa intaa i timid baa tiri wadaado dadka maa lagala hadlo oo dadka maxaa lagu dhahaa waalidku inay mas-uuliyadooda qaataan oo ilmaha magaalo markuu joogo lagama ilaaliye waa lagu ilaaliyaa ilmahani magaaluu jooga gawaaridii dhex socda uu ku qasbaya waxbarashadii iyo wadooyinkii iyo jidadka inuu maro la noolaadana kama maarmo waa ku qasbanya ilmaha baadiyaha jooga beerta iyo xoolaha inuu dhex jooga ku qasbana saa darteed gaadhiga jidka lagama ilaaliyo ilmahe su u mari lahaabaa la baraa suuqana lagama ilaaliye su u mari lahaaye uga adeegan lahaabaa la baraa bahalkan hadda yaallaay iyo social media ilmo soo koray kama ilaalin kartaan waxaan jirin haddaan idin idhaahda ka ilaaliya waxaydan kari karin oo idan awoodin baan idiin diray laakiin ku ilaaliya ilmaha waa lala sheekaysan jiray waagi hore waa lala caweysimi jiray iyaga laftooda baa meelo fiican inta loo dooro lagula caweysimi karaa kuwa fiican baa la bari karaa kuwa mararka qaarkood la wada galo la wada akhristaa la samayn karaa faamiligii iyo qaraabada gruubya loo samayn karaa munaasabada la sheekaysto oo la isbarto oo qof walba qise iyo dooda iyo tartan la sameeyo kuwa kaleba waad ka dhex samaysaa kuwa faamilki iyo qaraaba waxba dhex samayn laada waad ka samayn kartaa inaad gruubyo u samayso oo dadkii iyo ahalkii iyo raximkii iyo qaraabadii uu bartaad ka shaqayn kartaa adigaa la rabaa waqti iyo dadaal inaad geliso hadduu wax yar khaldaman aan ku gabagabeeye soomaali baan nahayo markaan bannaanka joogna dhaqankii unbaan taana saba yeelanayna dhaqanka soomaali ma taqaanaa ilmaha wax looma sheego waxaana xuna iska daa waxaana fiicana samee lama dhaho ilmihiina waa ilmo yar waxma yaqaan markuu khaldamo baa qaylo iyo gacanqaad laysugu daraa ka daawarya dhag baa laga siiyaa haddee waxaan inuu xun yahayna looma sheegin saa darteed ilmaheenna haddaad aragtaan kuwii ka yaryaraa qaylo iyo dharbaax buu ku saxaa iskuulka iyo dugsiyada markuu tagana qofkii wax ka khalda qaylo iyo dharbaax isugu daraa waa labaday aabihii hooyo samayn jireen deesaa ku samayn jireen maxaa la rabaa ilmaha waxaa samee kaa way fiican tahay kaa iska daaya maxaad u baahan tahay waxbaa ka khaldami mar buu qalloocan kuwaa waxuu sheegi dulqaad iyo sabri yeela aada ku saxdo
dulqaad iyo sabir aada cunto ku siiso ood ku seexiso waad leedahay. midaad isbitaal maanta dhan kula joogtana waad leedahay. maalintii haddaabaad shaqo maqan tahay, ugu yaraan wiikan dhiga ilmahaaga jihee oo xakamee oo siay si fiican ugu isticmaali lahaayeen waqti intaad geli sabar halna ha samaynin. aduu si xun intaad u isticmaasho, ilmaha si xun isticmaala ha dhihin. aabihii TV-ga ka daawanaya waxa xunxunka, ilmahana bax wareega kor fuula lahaa xarood ha noqonin. ilmihii aabbaha sigaar iska daaya lahaa isna cabaya ha noqonin. hadday ilmuhu ku arkaan adoo laftaadu waxyaabaha daawanaya, hadday daaya ma dhihi kartaa? aabbaadba waa daawanaysaa waay. adna toosnow, ilmahana waqti geli say si fiican ugula noolaan lahaayeen telefoonka u isticmaali lahaayeen, kombyuutarada u isticmaali lahaayeen, TV-ga u isticmaali lahaayeen. ilmahaaga kama ilaalin kartidee ku ilaali, kama celin kartidee intii si fiican ku celceli. wixii kaa balbalqadana waa qayb noloshii bannaanka. marka loo baxaba ilmahaad ilaalinaysay, waxbaa ka khalkhaldami jirayo insha allahu ilaahay u duceeya u bari tarbiyadu insha allahu tacaala way iska hagaagi doontaayo. wax qalqaldama lama waayo. wabillahi tawfiiq.